in la hakiyo mudaharaadkii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka inta ay socoto dhexdhexaadintu. Saddex, waxa ay labada xisbi mucaarad kalsooni siiyeen guddida dhexdhexaadinta kadib markii ay ka codsatay. Guddi isxilqaanti oo iskugu jirta madax dhaqameed, culimaudiin iyo sidoo kale ganacsato ayaa halkan waxay ku qabteen shir jaraa'id ee kaasoo ay kaga hadlayeen dhexdhexaadin ay ka dhex wadaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Guddidu waxa ay sheegeen in xisbiyada mucaaradka ay ka ogolaadeen in hakin ay ku sameeyaan mudaharaadkii ay ugu baaqeen taageerayaashooda maalinta Sabtida ah ee 11-ka bisha. Chief Aqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey bayaanka ay soo saareen guddida isxilqaantay. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 6-aad 2022-ka, waxa halkan aanu ka jeedinaynaa baaq. Guddida maanta halkan baaqa ka diraysa waxa ay ka kooban tahay qaybaha ka mid ah salaadiinta dhammaan gobollada Soomaaliland, culimada, ganacsatada iyo waxgarad kale. Baaqani maanta waxa uu daaran yahay kadib markii ay kulmeen labada xisbi qaran ee mucaaradka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddida isku xilqaantay xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada qaranka mucaaradka. Waxaanay isla garteen sidan: kow, in la isugu yimaado miiska wada hadalka iyada oo la ixtiraamayo dastuurka qaranka iyo shareecada Islaamka. Lambar laba, in la hakiyo mudaharaadkii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka inta ay socoto dhexdhexaadintu. Saddex, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee keenaya kala fogaanshaha. Waxa ay labada xisbi mucaarad kalsooni siiyeen guddida dhexdhexaadinta kadib markii ay ka codsatay. Shan, waxa ay xukuumadda ka codsanayaan inay joojiso qaqabashada iyo xadhigga inta wada hadalladu socdaan. Waxa ay shacabka ugu baaqayaan inay joojiyaan xiisadda una hoggaansamaan wada hadallada una hoggaansadaan baaqa ka soo baxay waxa weeyaan guddida dhexdhexaadinta. Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa ka hadlay Sudan Duwal iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Guuleed oo ka mid ah guddida isxilqaantay. Ka socday ay ka qayb tahay xukuumaddu oo iyaduna dad xisbiga kulmiya ay tahay, haddii hadallada badan beryahanba socdeenba, waxaan go'aansanay duqeyda reer Soomaaliland inay hareeraha ka timaado oo caasimadda timaado. Waan isku nimidnay wati dhaqankaynu ahaan jirtay in cidi haddii ay wax isla fahmi weydo dhexgalkeenna waa tii aynu kaga sumadaynu ahayd inuu madaxa kale kaga suntanayn weeye. Haddii aanu isku nimidnay, waxaan go'aansan waxaa isku soo baxay oo dhan walba iska yimiday, waxaa dad badan baa marka hore yimiday, laakiin guntiya gabagabadii waxaa yidhi 130 ergey oo qaybii lasoo kala sheegayay ah in ay isku yimaadaan. Runtii intii badnayd way isku timiday, shaqsiyaad weli maqanina way jiraan, laakiin guddida ka qayba. Inta haddaan ka nimaadno shalay, waxaanu la ballansanayn xukuumadda, waanu kula ballan wasaaradda arrimaha gudaha, 4 wasiir uu ku jiro wasiirka arrimaha guduhu, waan la kulannay kulanka iyaga oo socda oo hawshaasi lagu jiro. Dee waxay yimiday mudaharaadkii baa yimiday, wixii markaa halkaa dee la is odhanaya baanu sidhi, waxaan u soconayna waxa weeyaanu dee wada hadal in hawsha iyada aa lagu gabagabeeyo ku dhammaato. Kadib waxaan u kacitinay markaan aragnay mudaharaadkii shalay iyo baaqii ka soo yeedhay labada xisbi mucaarad, labada guddoomiye kala hogaaminayeen iyo musharax madaxweyne ay hogaaminayeen, waxaan u dhaqaaqnay inaan xaggooga aan u kacno. Ilaahay fadligii xalay maqrib salaadii maqrib aan ka baxnay baan wada fadhiisanay, wadahadal dheer baan galnay, dooda badan baa la galay. Waxaanu la tagnay waxay ahayd labada qodob halkaa laga akhriyey: kow, in mudaharaadkan la joojiyo;
taarikhii la joojiyo miiska wad hadalkana la isku soo noqdo baan iyaga ka hadlaynay aan qodobka labaad qodobka waxa ay ahayd in kalsooni bixin ay bixiyaan oo ay ku karsoonadaan aan ma garanaysaa arinta dhexgalkeega aan waxaan naga ogaadeen qodobka ugu adag oo ahaa qodobka joojinta mudaharaadka halkaanu ka codsanay anagu in la joojiyo mudaharaadka iyagu waxay ogolaadeen in inta dhexdhexaadinta hawluhu socdaan waan hakinaynaa taasaan ku soo kalaanba baxnay anaguna halkan aan ka jeedinaynaa iyaguna inay la hadlaan dadkii ay la hadleen taageerayaashooda ha inay la hadlaan heer caasimadeed iyo heer gobol iyo heer degmoba ha inay la hadlaan baan ku kala nimidnay hawsha iyada waanu soo kala qaadanay waxa noo hadhay waxa weeye in hawsha halka laga dardargeliyo oo kulamadii halka kasii socdaan oo xukuumadda aan iyadana ay magaranaysaa aan ku noqono xukuumaddu waa laba qaybood weeye de xisbi kulmiyeena ku dhex jira wax ismaxaafki wax ismaxaakimkii weeye laakiin wax xisbiyada de la siman xukuumadda deres ay ka dhalatay marka annagoo kala qaadin labadaana in sidooda loola kulmo arrimuhu halkaasay joogaan waxaan u soconaana waxa weeye waa debdamis iyo magaranaysaa in wada hadallo oo ina wada hadallaan baxaya caalamka galaya ani dalkeenna wax u dhimin weyna dadkeenna wax u dhimin waxaanu maalin walba ku dhawaaqaynaa waxaanu ummadda lagu ku guubaabinaynaa waxaan si qiri kibir ba u taagannahay in ictiraaf helo isku duwni baan ku helaynaa iyo yootan iyo buuq iyo qaylo iyo midna lagu heli maayo waxa lagu helayaa isku duubni wada socod dadkoo mudaysan marka laga si qiri ilaa kibir xukuumeen maamul marka la wada arko waxa way hawsha de way soo dhowaanaysaa laakiin maalinla maalintaan isla qaylino ama wax isla waxayaan waxa weeye kolay de hawsheen dib ba u dhacaysaa waxaan ugu baaqayaa markaa cid kasta iyada xukuumadda xil gaara saaran iyadaa maanta xilka haysa iyadaa dadka ka mas-uula iyadaa mucaaradii maxaafad meydaa ka mas-uula waxaan leeyahay xukuumaddu haw diyaargarowdo dabacsanaan iyo waxqabadbana haw diyaargarowdo taa haddaan ka imaado waxaan ugu baaqaynaa dadka waxaan ugu baaqaynaa waynu dhaqaanaa waan isnaqaanaa dadkeenna waxa weeye kuma ficina mudaharaadada waxaan ugu baaqaynaa in mudaharaadada amaamirtaa soo baxday labada xisbi qaran ee mucaaridku keeneen in annagu ku hadlayno in loo dhagal nuglaado amarkaa la qaato laiswaaniyo waxa weeye ayaan ku baaqaynaa waxaa kale inuu sheegaynaa sanad dugsiyeedka imtixaanadeenni berri bay bilaabayaan dee berri haddii aynu wixii dee waxa weeye wixii intaa laga soo shaqeynayo dhanba waa xumaanayaan waxa weeye waxa laynooga baahan inaan taakulayno ardaydeenna waxaan taakulayna kuwa imtixaanka qaadaya marka waxaan ku boorinayaa waxa weeye ma qaadi karno wax buuq iyo wax qaylaa waxaan codsanaynaa dadweynaha ka codsanaynaa in haddii ilaahay yidhaahdo hawsha iyadaa halkaa lagu soo gunaanado insha allahu sidaynu caadadaynu ahaan jirtayna way soo gabagaboobi doontaa guddigan isu xilqaamay inay ka qayb qaataan oo u guntadaan sidii loo damin lahaa khilaafka siyaasiga ayaamahan kacay waxay la kulmeen oo noo suurowday inaanu dowladda xukuumadda qaybo ka mida la kulanno shalay waanu wasiir la kulannay waxaanu kale oo xalayto maqribkii ilaa tobankii xilli ku dhow la fadhinay labada xisbi ee mucaaradka waanu ka codsanay laba shay baanu ka codsanay labadaa shay oo ah inay marka ugu horeysa joojiyaan mudaharaadada ay ku baaqeen iyo inay bixiyaan kalsooni guddiga siiyaan si ay hawsha u galaan ku kalsoon yihiin inay sheegaan inay guddiga ku kalsoon yihiin diyaarna u yihiin in la wada hadlo oo miiska wada hadalka la isugu yimaado wixii khilaafa wada hadal iyo walaalnimo lagu xalilo hadal dheer iyo dood dheer kadib waxay naga aqbaleen inay mudaharaadada hakinayaan waxay kaloo na siiyeen oo ay guddiga siiyeen kalsooni waxa kale oo halkan aanu uga jeedinaynaa dowladda inay iyada oo ka codsanaynaa inay joojiso qabqabashada iyo xadhigga markaas oo ka mid ahaa waxyaabihii ay noo sheegeen iyagoo tilmaamay ilaa xalifiidkiiba xataa aragga qaarkii la qabqabtay maadaama
أي نودا غاغني دين عيد دجنت يقبوتشنت حيصدا وحعطي قاسي أن دوردنا وشيدين إن أن هبا يراتي وحيقب غباشا يحاريق اللي شوشيو وحكالة وقدوا قاي دياريو هنمك وحيك الدنبايا إن أودا غاغان إن شاء الله سيدي هاوشا ينتري ديمان أودا غاچن لهايين كارهان مدحوينها أيو هي الدولة داي ولا كل ملهاين إن انتهى ساكن قبحية محمد حسن داعد CBA هرقيس.